gudoomiyaha cusub ee degmada dhahar iyo ku-xigeenkiisa ayaa xilkii kala wareegay maamulkii hore ee degmada, waxaana xilwareejintaas ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada Puntland, wasiiro iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Highland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Axmed Maxamed Faarax. munaasibaddan ayaa ahayd mid ay xilka kula wareegayeen maamulka cusub ee degmada dhahar. waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Cismaan Aadan, wasiir ku-xigeennada arrimaha gudaha iyo ganacsiga, waxaa kale oo xilwareejinta goobjoog ka ahaa xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo ka mid a baarlamaanka Puntland iyo barasaabka gobolka Highland Siciid Xuseen Irbad. xildhibaano cusub baa tihiin idinka iyo guddoonkiinnana waxa u dhaarateen magaaladan dhahareed sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo horumarin lahaa, sidii xil laysaga saari lahaa. nin durbaan qaaday laaqdalbe baa la yidhi, xil baa ayna saaran ilaa habeenkii dhoweyd oo doorashada kitaabkii gacanta aa geliseen waa garan kartaan inta micnihiisu leegyahay. idinkoo taa ka dhabaynaya waxaa la rabaa in enerji cusub iyo feker cusub iyo juhdi cusub aa gelisaan. waan ku kalsoonahay waxa u badan tihiin dhallinyaro dhiig cusubi ku jira iyo aqoonyahan inaad ka dhabaysaan baa laydinka doonayaa. runtii mas-uuliyad baa qaadeen culus, mas-uuliyaddaa qaadeenna annago dhan baa noo qaadeen, dedinku keliya ma qaadin. waa in ilaahay dedinla fududeeya baan runtii dedinku ducaynaynaa. aanana waa idinla garab taagannahay. waa inaad maamulkii dhaqaajisaan, waa inaad ku dhaqaajisaan daacad. gabar baa haysaysay dowladii hore, adinkuna mintida hooy malafsiga ha baranina, magowtada ha buurina, xeeryaa ha marinina, xajisinina, ha moodinina. waxa weye waa nasiib fiicantiin wasiirka, khayr allah siiyey wasiir ku-xigeenka, wasiir intaad joogtay halkaa u fadhida, khayr allah siiyey. waxa weye wax badan oo khaldanna waxa weye waa sixi doona haddii la wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha iyo ganacsiga iyo weliba xildhibaan Mahdi Siciid Xasan ayaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey. waxaa la rabaa inaad u noqotaa nin idinku dadkii wada matali lahaa, dadkii matali lahaa. maanta idinkaa xilka haya, doorashadii iyo loolankii dabcan loolan baa lasoo galay, waa lasoo dhaafay. guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka waxaa leeyahay kii ini codeeyey, kii aan idiin codeynba kulli waa idinkaa mataqaanaay laydinka baahanya inaad u shaqaysaan. dowladdu waa labo, dowladda dhexe iyo dowladda hoose. dowladdii hoose idinka ah waa inaad si dhow iyo si fogba ula shaqaysaan dhallinyarada iyo aqoonyahanka aad doorateen oo golaha deegaanka maanta inagu matalaya. annaguna ka wasaarad ahaan waa la shaqayn doonaa golaha deegaanka, ha noqoto dhinaca horumarka degmada, ha noqoto dhinaca aqoonta iyo dhinaca tababarada, si aan degmooyinka kale aan ula shaqayn ayaan degmada dhahar insha allah ula shaqayn doonaa. tan kale waxaan ka dardaarmayaa innaga magaaladeennu ma ogtihiin waxay u badan tahay wax badan. hadda waxaa jira jidadka guryaha laga saari karin, meydkaba laga saari karin. waxa weye waa inaan wax ka qabataanin oo isbeddel aa samaysaanin oo aynu wada shaqayno. anigu wax badan baan ka bartay haddii aan ahaa golaha deegaanka. wixii aan ka bartay waynu kula soo noqonayaa haddii la yidhaahdo, haddii aan ka imaado garoowe, si ay caqabadihii aanu anagu la kulannay si aa uga gudubtaanin insha allah haddii la yidhahdo. waqtiguna waa ciriir, waxaa la doonayaa kitaab baa marteen, kitaabka aa marteen waxaa laga yaba isku kitaab ina anagu baarlamaanka kitaab baan maray iyo keli laba kitaab ma kala jiraani waa isku kitaab ninaa ha yaraysanina macnaha waxqabad baa loo baahanya lama rabo inu waliba markaa dantii sigaarka inu aado. sidaa darteed waxaa idinka hor iman doona caqabado waaweyn. caqabadaha idinka hor iman doona waxaad kaga gudbi kartaan midnimo iyo tiim isku xiran oo ay hogaaminayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. marka idinku aad xilka wareejinaysaan waa in wax muuqda oo laydinkala wareego oo bulshadu idinku xusuusato aa ka tagtaan. waxaad dusha ku qaadateen ammaane cirku diiday oo dhulku diiday oo weliba aad dhaar ku qaadateen baad dusha ku siiyateen. maayarka cusub ee degmada dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada dhahar. inay dhahar noqonayso meel hoos dalxiista noqon mayso dhahar meel guryaha hortooda dhagax lagu xeyndaabto,
dahar waxa noqonaysa meel bilicdeeda loo bogo quruxdeeda loo bogo anagana waxaan sameynaynaa ka xilibaan ahaan in xilibaanadu ay la shaqeeyaan xilli kampaynku u dhamaaday xadeer xilibaan ay codayay yimid aanay codeynba maanta waxaynu sugeysaa shaqo adag oo aad iyo aad أحمد محمد ورباين دولة بنتلان دهر